wararka duban ayaa ka soo baxay daqiiqad diyaaradeed oo xalay ka dhacay tuulada Oodweyn ee hoos tagta deegaanka Ceelhaalay ee gobolka Galgaduud. Duqeynta ayaa dadka deegaanka waxay ku sheegeen in la doonayo xumulada dagaalmayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa kuwa oo guri qoys ah ay degnaayeen dhex galay sidaan halkaasi lagu duqeyay. Shan caruur ah iyo ayeeyadood ayaa ku geeriyooday iyo saddex ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab ee markii hore la doonayay in la khaarijiyo. Sidoo kale waxaa isla goobtaasi ku basbeelay tiro badan oo xoolo ah kuwa oo ay qoysku lahaayeen. Dadka deegaanka ayaa intaasi raaciyay in hooyada iyo aabaha dhalay caruurta ay badbaadeen maadaama ay jiifeen aqalka banaankiisa hore, ha yeesheena la la'yahay dadka dhammaaday. Cabdi Fataax Cali Xalane oo ah xogayaha deegaanka Ceelgaras oo Keenan la hadlay ayaa sidan sheegay. Sida noo xaqiijiyeen hay-adaha sirdoonka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankooda, waxaa lagu dilay saddex rajoogayaal lagu magacaabay Ciise Cali Taxob, Shuuka Cali Deeg iyo Qalal Cali Guuleed. Waan garta marka askarta la socota tiradooda ku dhawaad 4 dagaal qabayaal ah oo ayaga u ahay staff ayay la galaafatay duqeyntaasi. Warar baa sheegaya in raggan duqeynta lagu dilay ay diyaaradaha markay arkeen ay ku caradeen guri meesha ku yaala oo dad rayid ah ay degnaayeen, dadkii rayidka ahaana halkaasi duqeyntii kula dhinteen. Walaalow, waxaan xaqiijin karin ayaa inoo sheegaya in dad sacaba oo goobta ag dhowaa ay wax gaareen oo u bannaay caruur iyo maamooyin dadka deegaanka ah oo kooxda khawaarijta ashaar kadib markii duqeynta ay ku socday ay gabaad uga dhigteen dadka deegaanka ay ku sugan. Wiilkaygiiyow, hee, ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala. Soomaali Suudaaneys kow bes. Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ileh, haba u labayn Soomaali Suudaaneys. Soomaali Suudaaneys Hospital SSH.